gdaawadayaal halkani waa dunida ku soo dhowaada barnaamijka saakayo dunida oo aan ku egi doono qodobo dhowr ah oo la xiriira soomaalida iyocaaamqs nlada soomaaliya oo sheegtay in ay dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda al-shabaab xili dowladda maraykanku ay cunaqabatayn dheeraada amaba ay lacaga dheeraada dul saartay afayeenka kooxda al-shabaab sidoo kaletana golaha ammaanka ayaa ka shiray arrimaha cunaqabataynta hubka ee soomaaliya waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dembeeyey hee subaxan saakaah iyo sida ay ku waabareysatay magaalada laascaanood oo dhowr yo labaatankii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo culus ee ay ka dhaceen qodobada kaleto ee aan eegi doonana waxaa ka mid noqon doona khilaaf xooggan ah oo u dhaxeeya xisbiga barwaaqo dhexdiisa gaar ahaan deegaannada oramada iyo amxaarada iyo raiisul wasaare abi axmed oo kulan deg degah ku baaqay halkan ayaan iyadana idinku soo gudbin doonaa doorashada nijeriya iyo wararkii ugu dambeeyey iyo qodobo kale ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee muuqaalkan saaxiibadiinna la wadaaga aadabisha saddexaad ee marso annad waaabdakun osadx yo abaatanka barnaamijkana waxaa idinla socodsiin doonaa aniga oo maxamed cabaasa aan ku bilowne magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool maalmihii ugu dambeeyey ama dhowr iyo labaatankii maalmood ee lasoo dhaafay dagaallo xoogan ayaa ka socday kaasi oo ay isku fara saareen ciidamada somalilan iyo dadka shacabka ah ee deegaanada sas warar kala duwan ayay dhinacyadu mar walba oo dagaaldhaco ay soo saarayeen dagaalladii ugu dambeeyeyna waxa ay muujiyeen dhowr arrimood oo ay ugu horrayso in uu dogaalku markii ugu horraysay muddo dhowr iyo toban maalmooda furin u yeeshay layskuna hardinayo meel ka baxsan magaalada laascanood oo dulaadka magaaladaah ay dagaaladu ka socdaan waxaa kaleto oo weli sii socota duqaynta goobaha muhimkaa sida isbitaalada iyada oo isbitaalka ugu weyn magaalada laascanood ee bukaanada e, dhaawacyadaasi lagu dabiibayey la sheegay in madaafiici kala duwan weerarkii shalayto ka dhacay dhinaca galbeed weliba halkaasi ay ku soo tuureen somalilan ayaa dagaalka weli iyaduna waxa ay ku eedaynaysaa in ay ku lug leeyihiin kooxo argagixisaa iyo maamulka buntland iyo dadka deegaankah oo la marin habaabiyey sidoo kaleto

waxa uuna sheegay in aysan waxba ka jirin dagaalkana weli ay iyaga yihiin kuwa wada isagoo sheegay dhinaca woqooyi iyo galbeed in ay weerarkii u bedeleen magaaladana ay isku deeyaan in ay qabsadaan sidoo kaleeto saraakiil sarsare oo ciidamada somalilan ka tirsan ayaa siyaabo kala duwan ama aragtiyo kala duwan ka dhiibtay iyada oo qaarkood ay sheegeen in lasoo weeraray qaarna ay leeyihiin annaga ayaa wax weeraray waxbaana xasuuqi doona weli warku ma caddo waxaana soo baxaya baaqiyada kala duwan ee dhinacyada loo jeedinayo iyo in dagaaladaasi aysan ku sii ballaaranin deegaannada xasuuqa iyo dhibaatada dadka deegaanka loo geystayna in la joojiyo somaalilan ayaa weli iyadu qorshayaal kala duwan ka leh waxayna wararka qaarkood sheegayaan in ciidamo kala duwan ay soo gaarayaan aaggaw dagaalku ka socdo kuwaasi oo loogu tala galay inay gurmad iyo taageero u noqdaan ciidamadii dagaalka halkaasi kaga jiray dadka deegaannada essa ayaa iyaguna waxa y sheegeen in ay sii wadi doonaan isdifaacidda waxayna sheegeen inaysan marnaba is-dhiibi doonin dagaalku weli waa uu socdaa ilaa iyo haddana ma jirto saansaar nabadeed oo halkaasi ka muuqata waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ka sii daraya xaaladda iyada oo magaaladu ay dhibaatooyin kala duwan hadda tabanayso ay ka mid tahay korontada oo dhibaata soo gaartay cabsi badanoo dhinaca isgaarsiinta laga qabo iyo sidoo kaleto goobaha dadweynaha oo duqaymo kala duwane ay ku socdaan somalilanyadduqaymaaasidhinacas iyo dad calooshoodu shaqaystayaalah ayay ku eedaynaysaa in ay ka dambeeyaan laakiin dhinacyada sheegashooyinkooda marka laga tago ma jiro warar madax bannaan oo dhinacyada ka madax bannaan oo si toos ah xaaladda halkaasi ka jirta uga soo warramaya laakiin labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa laga nastay muuqaalo kala duwan iyo dagaalada oo toos loo soo duubi jiray kuwaasi oo baraha bulshada lagu baahin jiray waxayna taasi muujinaysa inay dagaalku ka socday meelaha gudaha magaalada ama agagaarka magaalada laakiin hadda dagaaladaasi waxaad mooddaa in ay ka fogaadeen ayna adag tahay inay cid walba hadda furimaha dagaalka tagto sidaa ay ku warramaysa wakaaladda wararka ee soomaaliya ee soona toban ka tirsan al-shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa lagu dilay howlgal ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ay ka sameeyeen deegaanka buurweyn oo labaatan iyo saddex kilomitir dhinaca waqooyi galbeed ka xiga degmada jalalaksi howlgalkan ayaa lagu beegsaday horjoogayaal ay ku raad joogeen sirdoonka soomaaliya kuwaasi oo saarnaa gaari uu leeyahay horjooge ibnu bashiir oo ah horjoogaha shabaab ee waa xisbada gobolka hiiraan waxa uuna xilligaasi taagnaa gaarigu meel fariisin u ahayd maleeshiya badan oo al-shabaab sidaa ay wakaaladda wararku ku warantay waxaa howlgalkan lagu dilay hor joogihii guud ee caafimaadka ee xisbada gobolka hiiraan oo lagu magacaabi jiray muxsin iyo horjooge anas oo ahaa horjoogihii u qaabilsanaa aagga jalalaksi sidoo kaleetona waxaa howlgalkan lagu dilay xubno kaleeto oo saarnaa gaariga iyo weliba kuwa joogay halka uu howlgalku ka dhacay howlgalkan oo dhacay gelinkii dambe ee shalay ayaa waxaa weli socda qiimaynta kama dambaysta ee khasaaraha shabaab ku gaaray howlgalkan sidaa ay dawladdu sheegtay dowladda oo khasaarahaasi ka hadlaysay ayaa waxay sidoo kaleta dadka shacabka ah iyo saaxiibada caalamiga ahba ay uga mahad celisay sida ay ugu garabtaagan yihiin ceribtirka khawarijta waxaanaaddu mar kaleeto uga mahad celinaysaa shacabka soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka doorkooda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda soomaaliya tani ayaa waxay ku soo aadaysaa iyada oo afhayeenka kooxda al-shabaab calidheere ay dowladda maraykanku kordhisay lacagta madaxiisa saaran oo ciddii meel uu joogo soo sheegtaa amaba wax macluumaada ka keentaa hadda la siin doono lacag shan bilyan oo dollarka maraykanka sida ay dawladda maraykanku ku dhawaaqday dhanka kaleeto golaha ammaanka ayaa waxa ay kulan ka yeesheen xaaladda guud ee soomaaliya iyo dhinaca hubka iyo cunaqabataynta iyaga oo sheegay in dhibaatooyin kala duwan kooxa hargagixisadii ay ku hayaan soomaaliya iyo yemanba waxa ayna sheegeen hubka ka soo gudba dhinaca yaman inay tahay dhibaatada ugu weyn ee xilligan soomaaliya taasi oo ay sheegeen in lou baahan yahay in si toos ah wax looga qaabto dowladda ethobiya ayaah weli iyaduna waxay ku jirtaa dadaaladaah ay doonayso in ay dib si toos a siyaasadaheeda uga xalliso dowladda federaalka raisalwaarawaa ithobiya weli culaysyo kala duwan oo siyaasadeed ayuu la daalaadhacaya hadda waxa uu ismaandhaaf toosi u dhexeeyaa xisbiga b b dhexdiisa horey ayaan baraamijyo kala duwan oon baahinay ugu sheegnay in xisbiga bb uu ku kala aragti duwanaaday sii deynta maxaabista siyaasada u xiran iyo sidoo kaleto talaabooyin kala duwan oo la qaadi lahaaba maamulagnamadayaa hadda a kan uu culayska ugu badan kala kulmayo raslaratiabmamxadiyoormada ayaa iyaga laftoodu iskhilaafsan kana aragti duwan hanaanka xiligan wax loo wada iyo usoodhawaansaha nabada ee la doonayo in xal waara loogu helo guud ahaan xaaladdii xildhigan ka jirtay waddanka ethoobiya khilaafkan dartii ayuu raiisul wasaaraha wadanka etoobiya abi axmed cali shir deg dega xisbiga barwaaqo isugu yeeray uuna shir guddoomin doonaa waxaana la filayaa in lagaga hadlo sidii xal loogu heli lahaa arimaha khilaafaadka ee xisbiga dhexdiisa iyo kale aragtiduwanaansho maalmihii lasoo dhaafayba soo noqnoqonayey kooxaha buuralayda oo kooxahooda xagjiriintii ay gadaal ka riixayaan ayaad mooda in foolkaano ay ku dhex tureen xisbiga bi b taasi oo loo arko inay caqabad iyo culeys horle ku keeni karto rasul wasare abi axmed oo islahaa maadaama dagaaladii soo dhammaadeen dhinaca culayska siyaasadda gudaha aad iska yaraysid shaqo iyo sidii isbedelo loo samayn lahaana ku taamayey laakiin hadda culays ayay arintani ku noqonaysaa degaanada oromada iyo amxaarada ayaa ku kala aragti duwan dagaal ah mudooyinkii ugu dambeeyeyba ka socday gobolka shawa ee deegaanka amxaarada halkaasi oo dad oromiyi ay degan yihiin dhibaatooyin kala duwanna loo geystay dowladda federaalka ayaan marnaba si toos arintaas uga hadlin laakin labada maamul ee amxaarada iyo sidoo kalet ormada ayaa isku maandhaafay maamulkaegaanka amxaarada iyo siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga bb ka tirsanaa ayaa waxa ay sheegeen inay isaga bixi doonaan xisbiga hadii wax laga bedeli waayo dhaqamada kala duwan eexibgadhiusoo kodhaybaadadamaasiyaasada falanqeeywaooxdatf lagalaywoonanwaa dhinacaas iyo waddanka kenya haddii aan aadnana madaxweynihii horeee waddanka kenya ohuru kinyata ayaa waxa uu wajahayaa dacwad taasi oo baarlamanka waddanka kenya loo gudbiyey guddiga golaha qaran ee eh, eh, xeer dejinta u qaabilsan dhegeysiga da dacwadaha dadweynaha ayaa la filayaa waa ee eh, golaha shacabka kinya weeye inuu dhegeysto dacwad da laga gudbiyey madaxweynihii hore ee waddanka kenya u huru kenyata waxaa dacwadahan geeyey xogayaha guud uh, ee ururka u dooda ilaalinta xuquuqda macaamiisha isticmaala badeecooyinka kala duwan ee eh, magacooda loo soo gaabiyo kofeg stephen mtoro waxa uuna ku doodayaa in maamulkii hore madaxweyne uhuru kenyata uu maalmihii ugu dambeeyey xilli doorashadooda ama xilli xileedkooda ay adeegsadeen lacag dhan konton iyo shan bilyan oo shilinka waddanka kenya ntoro ayaa xusay in lacagtan la isticmaalay intii u dhaxaysay bilihii toddobaad iyo sagaalaad ee sannadkii horeeto xogayaha guud ee koofeg ayaa ku doodaya in maamulkii jubilii uu dhaqaalahan u isticmaalay iyada oo una baarlamanku u ansixinin waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligii kala guurka unan jirin isla xisaabtan ku aaddanaa adeegsiga dhaqaalaha dowladda stihen montoro ayaa waxaa uu sheegay in uu walaac ka muujinayo in dowladdii horeeto ay lacagtan isticmaashay xili dalka lagu leeyahay deymo shisheeye sidoo kaletana ay jiraan sicirbarar iyo abaaro xooggan oo waddanka kenya u ladaala dhacayo baarlamaanka ayaa looga fadhiyaa in uu xaqiijiyo eedeymaha ka dhanka ah maamulkii horeeto ee uhuru kunyaata sidoo kaleeto madaxweynaha waddanka kenya hurug kenyata ayaa waxa uu wajahayaa dacwad kaleeto oo la xiriirta in uusan wax canshuura bixinin isaga iyo qoyskiisu muddooyinkii ugu dambeeyeyba ama intii ay kinya jirtay maadaama uu aabbahood madaxweyne soo noqday oo joma kinyata lagu dhaafay dhammaan canshuurihii kala duwanaa eemy kinyata ay noqonayso taasi mid aan suurtagal ahayn waddanka kenya waxaa ka jiray arrin la yaab leh taasi oo ahayd in qoysaska madaxda soo maray aysan canshuuraha bixinin taasina waa mida wuu sheegay madaxweynaha waddanka kenya inaan laysooga hari doonin haddana laysku haysto iyada lafteedu tirinta cododka ayaa dib waxa ay uga bilaabatay dalka nigeriya kadib muddo la hakiyey tirinta codadka halkaasi oo musharaxa xisbiga talada haye ee bolotinobo sii xajistay in uu hogaaminayo doorashada madaxtinimada iyada oo afar iyo toban ka mid ah soddon iyo lixda gobol lagu dhawaaqay mastatinobo waxa uu helay boqolkiiba afartan iyo shan cododka la tiriyey halka musharaxa ugu weyn mucaaradka ee eh, atiku abubakar uo uh, ku jira kaalinta labaad uu uh, xajisanayo saddexaad waxaa uh, isagana ku jira bete opi oo uh, ah madaxa xisbiga leyborka kaasi oo isagu ah ninka kaga guulaystay gobolka dhufayska u ahaa mastertilubu ee eh, lagos labada xisbi mucaarad ayaa ku eedeeyey wax isdabamarin ka dib cilladda farsamo oo soo wajahday nidaamka cusub ee codaynta ee dhanka elektroniga ah sidoo kaleetana kormeerayaasha caalamiga ayaa waxay sheegeen in ay jirto daafurnaan la'aan doorashada waddanka nigeriya ku gadaaman madaxweynihii horeeta ee waddanka kenya huru kinyata oo ka mida kor joogayaasha qaaradda afrika matalaya ee doorashadaasi ka qayb galay ayaa waxa uu isna dhankiisa sheegay in doorashada waddanka nigeriya ay socoto dadka shacabka ee waddankaasi oo quus ka muujinaya amaba walaa xoogan ah aad mooddo inuu kasoo baxayo ayaa waxa uu u sheegay inay isdejiyaan si wanaagsan ah ay doorashooyinku ku soo dhammaan doonaan ugu dambayntiina midowda yurub iyo dowladda biritain ayaa heshiis cusub ka gaaray muran in muddo ah soo socday oo ku qotama kabixitaankii ou waddanka ingiriisku ka baxay midowda yurub rasulwar wadnka biritain rishi sunnaak ayaa waxa uu heshiiskaasi ku tilmaamay mid taariikhiya iyo horumar la taaban karo kaasi oo ilaalinaya madax bannaanida dadka woqooyiga ayreland oo qayb ka ah boqortooyada biritain heshiiskan cusub ayaa u muuqda mid woqooyiga ayrelan ka qaadaya culaysyada soo wajahay wixii ka dambeeyey markii ay biritan ka baxday midowda yurub dowladda ingiriiska ayaa weli waxay la <laughs> daaladhacaysaa hanaanka barexit-ka ee kabixitaanka midowda yurub iyadoo caqabado kala duwan dowladda ingiriisku ay wajahayso dhowr raiisul wasaarena markii ay wax isbeddela samayn waayeen ay iscazileen sidoo kaletana dhaqaalaha waddanka ingiriiska u dhulka galay laakiin raiisul wasaaraha hadda taladaah waddankaasi haya rishi sunak ayaa waxa uu cad ku maray in uu wax ka qaban doono dhammaan arrimahan sidoo kaletana uu dhammaystiri doono kabixitaanka midowda yurub ee britain iyo waxyaabaha madmadowga ee dhinacyadaas u dhaxeeyana gebi ahaanba meesha laga saari doono guudahaan waxaan xilligan intaasi ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii saaka iyo dunida anidinla socodsinanigmaaedabasa tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono waadhammaan bahda dunidaoo idinleh waad ku mahadsantihiin saaxibada marwalba halkan aragtiyadooda na lagula wadaaga sidoo kaletana kasoo qayb qaata bnamjyadaaan halkan hoos ayaad noogu reebi kartaan ama aad jeclaan lahaydeen inaan ku soo kordhinno ama aad jeclaan lahaydeen in aan ka reebno iyo meelaha aad sida gaarkaa u daraynaysaan intaba waan tex gelin doonnaa aragtiyadiinna hoos ayaad noogu reebi kartaan tan klantdambe sbax wanaagsan